gabayaashii sayid mid kamida oo ah kii uu sartaaranka sayidku uga tegay soomaali dabadeedna wuxuu yidhi min daruuf la aqal daah yo weyn dabaab la meegaaray ermo iyo furaash lagu gamiyo doonyo iyo raaxo anigoo waxaan doonayobaa dareejo wayn haysate dabaaqtimee rabboy caanaheed malaab dulguraya dingaraaradiinagoo dhacdiyo diiftinaa la saartay dab wax gobaa dayuurado wixii nala dulgowdeedeeshay wagii dilaacada wixii naga dulgu hayay inkastaanu qaardaad inuu deli ka turyaynay dhexdii badiyo daalo iyo taraaqyadii xeele dalkii aanu joognaba wixii nagu duqaynayay watii dadkii kala diduu dololuu kacaayeen dumbuuq sumuucatee galkaanka kacay dahaab wixii yeelay dadibtii bannaaneed wixii dadiyo maal jeefay derbi iyo wixii daar burburay ama bukaar duugmay iyo duni wixii nagaaga lumay daraar ka ceel dheero duurka iyo hawdkii wixii duunyo lagu dhaafay locduurduraa wixii nalaaga dhacay daraawadii geela aritaad masaalkiya wixii nalaaga sii daaye dulmigii qabsaday reerka yagaa durug lihi gaadhay dullihii shareeraa wixii dalna caaga gooyay dagdag ta iyo orodkii waxaan dibu uga jiidhayne nin dooriyo wixii sheekh la dilay culimadii diinka waxay duub caddii ay wadhnayd bixiin duleedkiisa duxada garowe ah wixii had ku duul faaqe dadibtii nugaaleed wixii nalaagu duxayay dibjiiryadii yaqaabato waxaan dib uga xoreeyane dingaraaradii ciddii wixii nalaa dubaqayay wuxuu dareecyadaydii kufrigu daabacaa u qaaday duqow iyo dhallaariyo waxaan dumaar nalo reebeen maxaa jabaa daboolayd wixii galdukuulahayay daxuurkay door wuxuu daraayay caarkiisa gabdhahay dilaacsheen wixii dhigu diib iqleeyay dulku neefle kasoo agmaruu duulanka horgeynta dubihii ikhwaankii ku dhacay duluuglii gaadhay dariiqii rasuulkiyo wixii diinta laaga jeetay
بحري قرات إيو وحافروق ضدكي حاغي إيمي دوشيدي وحاي دومونا قوليسي دوفلال كويبيكي وحان دوشا أوغا فولي بالطبيعي سيجين نغو دعي دوفكا نعوسيي دعروس كاي يعيلكي وحان دبين تروغيني دولكي كاني عدا وحان دوتكا عدواني بلكا قواني واحا وغا يوم نلاد دباقيي باندار سيجين نغا غبساني وبي قديشيسا durgunkii warneefkii diidsaday dibii idinoo joogate bihaal wixii uu nabaday daficuun idisu dabareey caruusa waxaan dariis xigal moodnay durufley amhari waxay nagu dinaayeeyatay dubayaal wixii nagu dhacayee nalaagu dadduushay anaagu diidi mayno marbuudayinoo qorayeen ninkii duniida loo deynayaa haygu deer sadooe inkastoo daleel nala dhigaan duciina nuuxayman mar haddaan cidlaaga daynihayn mawdka daaqarkiisa ragga haatan soo digaanayoob dani iyo xeesheene dacwadaas waa midaa niyada samiir ku deeqsiiyey waa mid damiisay caadadii qalbigu ilaa dilaacayey dabuub kalena waa ereeyo ruundirka ka cadeeyey darood ismaaciil ma ogaa dawga loo qodiyeen waa niman dufoobaan arkayn deyrka loo dhigayee wa wada damiiraan arkayn dabiinka hoos yaalle waa nimaan ilaahay dirayoo dorshayoo rogayeen waa nimaan daboolmo qalbiga daabac kaaga yaalle dib wixii u dhiici waa waxaan duc ka gaaraneyane doqoonnimo darteed waa wuxuu igu diirsadayee waa wixii dabal degay aroogaaliso dilayeen waa wixii durbaansana hayaan idubniixi hayane xadhkeer u daadsane misana cidda laagu duugay odoora weyno kufrigu duluuga saysaabay markaan duniida dhafa wale lagu dabayaaye inuu gaal ku diiliyo khatali dayiba mayane tafiraadu waa ceeb runbaa lagu dawoobaye dilaal waxaad cunaysaan intaan duniida joogaaye hadalkaa dilaacshayee miyaa dilka ka habawshay wax maa dadiina macanihiina sowgidiin badeerseene
Igudima ayo da firad igula dava. Marse hadan dushi adari yo imeida adavai. Ugal kutaya rawa dair sanman tahin. Mahadiga gadiga tan birutin laso dege. Dabu makal dabu tan ku adi ama danau yeran ama dah darer ye cindu tuhur ku yel kese lima yo dan teban hala ye iga talil kata. دعوة دايدا ميشا نوديغو في رديبو ييشا وحنا اللوغو ديغا يانين كي دولتني مهايزاتي وحنا اللوغو دليا انين كي دين تاني بيرضاعي نرقاي تردار روتي دغو سوان موغي افرطا انتان ديل كحيلي دو مغابة ديي ديل غاب كوابا يهي دا عدما وشيغي دعوة ذكالينا صومالي وامدان ترينسي نما يهو دمين نما دوالا قدلو باية تدكو وحوج عليسا وحان ضحي كراحين أنا دي دي دقل إنا لقلو طليني حولاي دل كامليه دانيقا كويني دور ويناي أنا دي دي نابدي سأل دا عدنو غنيني أنا دي دي دغدي سأين رضا وطالي أنا دي دي من طول عدو يويغا هوي مركي دو شغال دو أنا دا بدو غباني كل كأي تريران أنا دو دحمال نغوني دهبكي هو ديواني داديو قبايين دقالكي ساني قو حشايو تالب قوايين دور دور ردا فردو سادنا دور تيو ربي دين تيداني غان كو غبان طبيق ناردين اني غان داري غدا اليو دين تعاسيينين انا لبا غدارو تنو ريتري چمودين دليل كي رسول كي اني غادون ايو الاي دو فار كي ايغا انا داري سكليندين اني غان دلال كي اري غادو بابكو حيران سيدا دو حور كي دور انا دو تحمل نقوني دنجيجين بواتا كفريغا دبا ارديسين واتا ديغو ديريسين مركان دي دايو نعاية واتو ديجيسين مركان دولان صوو عوية واتا دعولان
igu darantene markan dirtay wata dushiyo duciga boqteene wata marki aan dad iri dahageelisene wata dushina urarteen dugiyo wayele وطول الدرس زيد الورى لآهد مركان ديدي وطاد ورماء غول الدوشان مركان دول وطاد دمان إقاد دي قيسان وطاد ريغ يغاد سين ديدنان شرية gurtan digniintiyo ergada idinka dayn waayey wataa damiin igu girteen dawri soo fallaaneen digriiga iyo eraanka waata ka duurugteene wataad inuu dawlad yahay dadku beexiseeneen debnihiina wataad inuu dego ka sheegtane gortuu dantisii helayna idin dulaaqeeye wataad caruuskii berbera ulaata wateene dihaalka wataad hindiga dalka baaridene dagaagiina wate xeryaadayna loo dhigeeye watuu dareer sabay fircuun dareecyadiineeye watuu dareer sabay fircuun dareecyadiineeye watuu diyaar ugu akriyey dinta gaaladahe damci beena weeyaan waxaad nagu dayaysaane wawaxaad dariiqii sharciga uga dilanteene dawgii rasuulkiina waa dabaan martayseene nin deer deran ibliskii dafaad u karaareeye ballacayd jacayl baa kurtii noola deererteene dubaaqiina waa xasaa u galay darabuuxsadaye dukaa heshaan faranji aada wadhigataane dabin buu idin qoolayaa waydin daagayaaye dirhamku idin qubaa ayaa dibu goysaane marka hore dabku idinka dhigi dumaar sidiiseeye marka xigaana daabaqaadayuu idin dareensiine marka xigaa dalku idin ku odhan dunyo dhaafsadaye marka xigaa dushu idinka rari sidaa dabeeraaye giddigeed ba soomaali baan dayrka ka ahaaye dhaxaan darawiista idi doonta gaaladaaye dhaxaa askaara u dalbaday dabaada taageene manto aan diyaafadiiyo guul dereejo eegayay baldayay waxay nagu faliin daraaf nijaaseedka
markaana intaas uu yiliyo waa dardaarankii fayk balkaasina halkaa aynu joogo.